assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal idilahaantiinba meel walba ood caalamka ka joogtaa ku soo dhawaada warkii fiidnimo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee star tv ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idin warrami doontaa haddii rabi raalli ka noqdo anigoo nashaad farxaan caliya qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye muuse biixe cabdi ayaa magaalada barco kala qaybgalay taageerayaasha xisbiga kulmiye isu soo baxa ololaha doorashada. tv-ga star ayaa warbixin idinka diyaariyey xaafadda sheedaha ee magaalada hargeysa oo bishii u dambeysay sanadkani in ka badan 14 guri ay ku gubteen 6 qofna ay ku geeriyoodeen. madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdiweli cali gaas iyo guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa furay kalfadhigii 4-aad ee golaha wakiilada. wasiirkii hore ee BA somaliland baashe cali jaamac iyo siyaasiyiin kale ayaa ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. mayor ku-xigeenka caasimada magaalada hargeysa iyo xildhibaano kale ayaa sheegay inay ku biireen xisbiga maxaafadka ee kulmiye. daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan bay intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadar hayeysiisa.